Ramadan Mubarak Goli Records Ramadan وانا رب علي يا شادو خلي داك هم بالالف الفا وبال Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hulah Somali TV. Subscribe please. Ya Ramadan salam marhab sha'ab al-muslimi. Sheekadan waxay ugu dhacday anigoo 15 sano jiro sidoo kale gacantaan ka jabnaa maalintaasna dhaqtarkaan balan la lahaa meeshan fariistay way dad badan ay ku jiray cusbitaalka. Kadib anigoo meesha fadhiyo sugaya waqtigayga inta la gaaray waxay soo hor istaageen nin dheer sida cal dheer oo kale aniga yaab waxaa isiritan talow intuu ka imaada aad buu u dheeraa timama madowna wuu lahaa garna ma lahayn kan wuxuu u ekaa nin tuuga waayo wuxuu xirnaa jaakad aad u dheer sidoo kale gacmahana wuu dhadhaqaajinayay aniga marka cabsi ay igu abuurantay gadaala u jeestay kadib ninkii wuu soo hor fariistaba markuu soo hor fariistay waxaan dareemo wax inay zaid u soo urayaan waxay la tahay jaakadaas jaabka inuu ku qarnaa wax oo la dilay oo kale meed miya wax adi uraayo waan soo orday musqushan ku soo orday waayo meesha aad bay u uraysay kadib musqusha waan soo matagay markaan soo dhammaystay waan soo laabtay ninkii ilaa amarkiis ma uu joogaba anna maxaa kaa gala u soo matagay xilligii waxay ahayd aan gudaha gali lahaa dhakhtarkan soo galay kadib dhakhtaradda waxay i tiri bandage iga furtay warnio isilaali xanuunkaada waa daray ana waxaan ku yiri ninka banaanka fadhiya ma aragta haa waa arkay ninkaas waa halis daaqaddan ka fiiriyey wuxuu samaynaa ima qancininba aniga waan soo baxay dhakhtaraddeydana waan soo macsalaameeyey markaan banaanka u soo baxay anigoo sii bixira waxaa dareemay qof oo zayd u neefsanaya ninkan si fiican ugumaana jeedin waayo uu sii jeeday anigana waa yaabanaa waxaa islaa talow ninkan yaa waaye cabaar kadib uu igu soo jeestaba wuxuuba ahaaba ninka cusbitaalka ku arkaaye muu bixin ilaa markii uu isugaayay meeshan way uraysa aniga yaab waxaa isiri talow muxuu samaynayaa uu la sii jeedaa ama wax cunayaa waa ku soo dhowaada marka markaa ku soo dhowaada ninkan hilib daduuba cunaayaba iyo dhiig islaameed anigana yaab waa soo orda allahooyo dhibkan maxaa u ahaa marka lagu dhalaa ilan dhib badanaa maraysa halow booliis miya war iga soo gaara nin baa meeshan dad ku baabiiyey waryamaan dhacayo hilbaa islaameed maxaa ku geeyey ninkan markii la baaray waxaa la ogaaday inuu dembiilo weyn yahay gabdho badan oo kufsaday ilmo badan oo dilay sidoo kale ilmo badanna wuu afduubtay aniga shaqadii maana aadin cusbitaalkii maana aadin aad baan u cabsanaayey maxaa igu dhici lahaa maalintaas haddaana booliis wicilayeen saacaddan sida hilib baa lai tuftufi lahaa dhiigaygana waa la cabi lahaa asxaabee layga saara waana ku mahadsantiin daawashadin waa ilaa maaddiisa daaba noolahaba thank you so much asxaabta qaaliga sheekadan waxay quseysaa saaxiibkii cabdiraxmaan sidoo kale saaxiibkii 35 sano jiraa waa nin aad u weyn micnaha nin buuran buu ahaa maalintaa shaqadu ka imaaday sidoo kale taleefankiisa isbuuc ka horaa laga xaday wuxuu sameel garan waayey meel waduuna taagnaa saacadduna waxay ku beegneed 5 saac oo habeennimo kolley waxay ahayd xilli dambe xilligaasna waxay ahayd xilliguu shaqada soo dhammeeyey sidoo kale markii dambe wuxuu imaada meel bas laga raaco dad badanaana sugaayeen baska laba daqiiqo kadib waxaa imaada minibas minibas waxaa la yiraahdaa baabuurkan yaroo jaalaha ah sidoo kale baabuurkan waa raqiis baska wuu ka raqiisisan yahay waxaan go'aansaday inaan raaco gudaha markaan soo galay waxaan arkay wiil yaroo 5 sano jiro oo lacagta aruurinaayo sidoo kale laba wiilna way iga horeeyeen mobayl isticmaalayeen anigan gadaalan fadhiyey baskii wuu dhaqaaqay minibaskii sidoo kale waxaa jiro wiilka wuxuuna yiri soo dhama rabtaan kook haa saaxib wiilkan wuu cabay kanna wax yaruu cabay warheedha ma u baahan tahay waxay otimaa jaalaa leh haa kanna gaajaa haysa qululu lub dam
ويل كان وحود درامي إنو صوحي ربا واي سو دادا دبادان او جيستي لبادي ويلو أكتي سفديين مر هوري صوحان قخ إيكو هايين سيدو كالاني روحان درامي نمان ماشا كهد لاي لوقادا كالينا كهد لاين كيف حالو ديب ديب كوان واقلانينا والله بلاهيلي بانو جعان جالي سيدو كالاماشا مرينا وحي إهد كريست جيكن فام ميل لغو إيبي جيكن مركي دنبي وان سوحي وحانك سوكعي انيقو قول وين او هولا دحفديو وحيالان مجرين انيقياب وحان داريمي لوذي ويل اكتي ديني فديان وين سوحسانايين انيقان وحاسمايا جران وايي انهور داديا ولي ايقو جرتي هاه دبادنا مركاسا وحان دمعكوان انان كعي ورياضا كعا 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 وان بحيناي كوان نهور دو كان الدمعين قاد آه وقاد وعلس بدنا وح هاه محوعنا كان تلو مركز الباب كان فيري ما لقى بحين لهلا أنا جوا الباب كفيرنا وحار كسد حنين وصو صعدو وحيلتها إني ممكن أفضو بتأني يهين إني ممكن عبد الرحمن هو أرجع حيون حي وحص ميل جرم واي مركز وحوق عن صدي ماله كبح إنه رات صدو وحو أرك مال جرو لقى بحكره ماشي وكدح بحي wuu orday wareega leexdaanaada guriga hooyadee meesha dhan mugdi ahayd waxaana maqlay dad idhaa wariyaha soo laaba wariyaha anigana waxaas waxba iga ma galin waan soo socday waan soo socday xaafadda waxaan imaaday subaxii alsaydii 12 saac haa waa soo daala wallaahi meesha dheera ninkan Cabdiraxmaan xaaskiisa habeenkii oo dhan isuu geysay markii ar ninkii gisaata ninkan oo suuxsan بيا لو كياناي مركي دنبو سو ناحي نينكي جمحا كوالا مركاسو يرى دبا اقبصة دي ميل باليغو افضوبتي مركاسو صاحا سوستي لبادي ويل ورهيدة بوليسو لبو ويل باجرو او بحين جوغان ميل يرى هذا فام چيكن ماشا كسو بارا انيغان وان سو اردي اذي لبو اسبوع كدب تلفزيون كوحان كمقلي لبادي ويل والا هلاي لكن ويد انتان والي ديلي sidoo kale waxaa laga la baxay kiliyihi beerki waana la iibsaday wa ilaan kuwaas dadkii cunaan bismillaahir rahmaanir rahiim wa qisahanum badan oo dhacday asxaabey lay gasaara waana ku maadsantiin daawashadeena God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepping on my